waxamaanta magaalada muqdisho soo gaaray isla markaana lagu soo dhaweeyay fanaaniinta soomaaliyeed ee caanka ka guud ahaan geyiga soomaalidu ee degto ee hiba nuura iyo cadar axmed kaahin kuwa uu ka yimid dalka maraykanka garoonka caalamiga ah heedan cadde ee magaalada muqdisho waxaa ku soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya wasiiro safiirka jabuuti u jooga soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socday ururka haweenka soomaaliya ugu horreyntii guddoomiyaha ururka haweenka gobolka banaadir jawaahir baarqab senator samsam iyo xaliima yarey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka soomaaliya ayaa soo dhaweeyey fanaaniinta iyagoo sheegay inay ka qayb qaadanayaan dib u dhiska dalka iyo nabadaynta fanaaniinta hiba nuura iyo cadar kaahin oo labaduba la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin ku soo laabashada waddanka iyagoo dareen wadalinimo uu ka muuqday maadaama safiirkii jabuuti joogay halkan tixdaasoo shanta soomaaliyeed ka sheekaysa taasaan ku bedelayaa magaceena biligale birtu aanay goyn karin biyana aanay maydhayn waxaa markhaatiga u furay mugweynow dhaqankeenna sidii muraayadda aan ka wada dhex muuqane ina mideeyey shanteenna sida safiiraadan oo kale waxaan ku hadlaba garan maayo haddaan caasho ku lahaa waxaad moodaa inaan dabaq ka soo dhacay yacni waan wareersanay waxaa iigu dambaysay 91 baa iigu dambaysay marka xiisaha maba qiyaasi karo laakiin waxaan leeyahay tix yar baan ku soo dhaweynayaa anaa soo dhaweynaya muqdisho la hadlaya muddo dheer middii uu maankaygu tabayay aan kala maqnayna aan miiskareeyaay magaceenna soomaal magaalooyinkoo idiltii ugu mudnayday masaakiinta koriyaay muslin hooyadiiyey maskaxdii dhulkaygaay saldhiggii midnimadaay madaxtooye qaran ee muqdishoy ma nabadba sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalka maxamed cabdulaahi oomar iyo safiirka waddanka jabuuti u jooga soomaaliya aadan xasan aadan ayaa iyaguna soo dhaweeyey fanaaniinta waxaana ay sheegeen inay rajo weyn ka qabaan inay kaalin muuqata ka qaataan dib u soo noolaashaha soomaaliya waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan hooyadii fanka soomaaliyeed aan halkan ku soo dhaweyno ahmiyad gooni ah ayay inoo leedahay maanta inaan halkan runtii isugu imaano gabdhaheennana senatarada xildhibaanada iyo inteena sharafta leh runtii aad baad ugu mahadsantihiin soo dhaweynta waxay ku tusaysaa dad badan oo ka socda xafiiska madaxweynaha xafiiska ra-iisul wasaaraha wasiiradii safiiradii inay halkaa kugu soo dhaweynayaan sida ay soomaali kugu jeceshahay runtii farxad bay ii tahay anigoo matelaya walaalihiinii jabuuti iyo ummadda soomaaliyeedba afka soomaaliga ku hadasha inaan idinla soo dhaweeyo wasiir labadan fanaanadood ee waaweyn oo qaaliga ku ah nafteena runtii iyo xasuusta ummadda soomaaliyeed annaga sharaf noo tahay inaan soo dhaweyn markaa soo dhawaadan la leenahay cadar iyo maaritaan hibo axmed saciid axmed telefishinka hoonkeebal magaalada muqdisho